tababarka oo ha midow soo qaban qaabiyay xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee UNSOM loona qabtay wariyasha ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose isla markaasina lagu baranayo qaabtabinta doorashooyinka 2016 ka dhici doonta dalka Soomaaliya ayna ka faa'iideysanayaan ku dhawaad 30 wariye kaas oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa ka furmay hotel Kismaayo ee magaalada Kismaayo waana si wada jira seminaarkan u daafray gudoomiye ku xigeenka ururka saxafiinta madaxa banaan ee Jiija iyaga asmaha warbaahinta Jubaland waxana ugu horeyn madasha ka hadlay mid ka mid ah soo qaban qaabiyasha tababarka iyo sidoo kale Yuusuf Xasan oo ahaa wariyo in badan ka soo shaqeeya warbaahinta Soomaaliya iyo tan caalamka ahna macallinka bixin doono tababarkan tihiin dhamaan wariyasha maanta ka soo qayb galay tababarkan seminaarkan oo noo socon doona 2 maalmood oo maanta ku way tahay barina insha Allah aan soo afjari doono marka labaad waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto inta aan u gudbin madaxda gobolka iyo state ka ama dowlad goboleedka waxaan saa ogtihiin seminaarkan waxaan ka soo qabannay wadanka xamar baan ka soo bilownay bay dhabo hadda Kismaayo ku xigtay waan soconayna oo gobolo kale oo maxalli ama dowlad goboleed kale ayaan ka qaban doonaa wuxuuna ku saabsan yahay doorashadan sida degdeg ah u dhici doonta oo dhici doonta mar dhow bishaan September oo bilaabmi doonta 2 maalmood kadib iyo October oo kaliya marka waxaa la idinka rabaa inaad ka faa'iideysataan oo sidii aad u gudbin lahaydeen dhacdooyinka doorashadaas aad ka qaadataan macluumaadka iyo faa'iidooyinka seminaarka maanta iyo barriin socon doona inta uu sheegay oo dhan iyo waxyaabo kale oo faahfaahsan ayaan hadii alla idmo ku qaadan doonaa tababarkan casharro badan oo waxyaabaha soo dhan la xiriira doorasho marka la dhaho waxa ay tahay Soomaaliya waxa ka socda doorasho miyaa mise magacaabid waa maxaa lagu magacaabi karaa waa arrin kale waa arki doonaa laakiin waxaan gelaynaa marxalad muhiim ah oo saxafiyiintana ku cusub dadka Soomaalidana ku cusub in la fahmana loo baahanyahay sida ugu habboonna looga warbixiyo arrimahaasoo dhan isla jeexjeexi doona hadii alla yiraahdo waad mahadsantihiin ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay agaasimaha raadiyo Kismaayo Maxamed Sahal Cumar iyo sidoo kale agaasimaha warbaahinta Jubaland Cabdi Naasir Saxa Saxo waxaana hadalladooda ka mid ahaa waxaa hadda furan waa inaan casharka qaadano muhiimka ah waana cashar aad iyo aad xilligiisa marka la fiiriyo lagu soo beegay waayo in la tabiyo hab cusub oo doorasho ah oo xilligan Soomaaliya ay gelaysa waa wax ku cusub wariyasha hore waxay ahayd in mudanayaal baarlamaan oo hool weyn ku jira inay wax codeeyaan kadibna halkaana jidda laga dhawaaqo laakiin hadda doorashadu waxay ka dhacaysaa Kismaayo, Baydhabo, Cadaado, Muqdisho, meelo kale iyo Garoowe saa u jeedaan marka waa marxalad ka duwantii hore marka tabintu waxay noqonaysaa inaad ka haysato faham marka sidaa daraadeed waa casharan aad iyo aad ugu baahnayn UNSOM xafiis bay halkan ku leedahay aad iyo aadan ugu mahadcelinaynaa in markii ugu horeysay ee seminaar halkan ka qabanayso seminaaradan in la badiyaa rabno tirada saxafiyiinta Jubaland ku nool ama Kismaayo ku nool aad ay u badan yihiin hadda 20 bisha halkan loogu qabtay in tiradaasi laga badiyaa rabnaa sanadka wixii hadda ka dambeeyay seminaarada kale la qabanayo seminaarada Muqdisho in loo badiyaa 24 ka saac Muqdisho lagu qabanayo in la qaybiyo ama kuwa inta laga qayb galiyo Muqdisho la geeyo oo seminaarada Muqdisho ka dhacay ay ka qayb galaan ama seminaaradan inta loo soo talaabiyo halkan la keeno Kismaayo nabad waayo waa aragtay hotel Kismaayo dhex fadhidan seminaarro waa laga qaban kara 5 maalmood 10 maalmood 20 maalmood inta rabtaan aad joogi kartaan oo seminaarro laga qaban kara in kaalin fiican la siiyo saxafiyiinta kor loo qaado tababaradooda intaas aan ku soo gabagabeynaya wasaaradda warfaafinta hawshan maanta dhacaysa aad iyo aad ugu faraxsantahay inuu soo dhaweeyneysa waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo kale oo danaynaysa arrimaha saxaafadda ee Jubaland in dariiqi wanaagsan hadda la qaaday oo ay nidaamkan oo kale intay soo marto saxafiyiinta wax loo qabto haday qalab ahaan lahayd haday tababar ahaan lahayd Maxamed Qaasim Cali Waxar TV-ga caalamiga Star magaalada Kismaayo